halkan waxaan ku baranaynaa ayaa waxay tahay sidii aad isaga diiwaangeli lahayd kooras waayahay. Marka ugu horeyso halkan haddii aad timaado dashboard oo ah halka laga soo galo marka aad haysato user oo aad diiwaan gashan tahay, halkan ayaa la imaadaa, dashboardka ayaa la imaadaa. Kadib waxaa la geliyaa ayaa waxay tahay halkan ayaa email addresskaaga la geliyaa, passwordka la geliyaa, login ayaad leedahay, kadib maadadaadii ayaad sidaas ku helaysaa. Balse anagu ma diiwaan gashanin, haddaba sidee aan kooras u iibsan karnaa isagana diiwaan geli karnaa? Marka si aad taas u samayso waxa aad u baahan tahay ayaa waxay tahay inaad timaado, waxaad imaanaysaa bagekan la yidhaahdo kooras catalog ayaad imaanaysaa, amba simbali waxaad ku dhifanaysaa badhankan ay ku qoran tahay ara kooraska. Labadaasba isku mid waaye, isku hal meel ayay ku geynayaan. Marka kooras catalog ayaan ku dhifanaynaa. Kooras catalog markaad ku dhifato waxaad arkaysaa ayaa waxay tahay maadooyinka ku jiro. Marka waxaad u baahan tahay tusaale maadada web development-ka ayaan doonayaa inaan iska diiwaan geliyo, dusheeda ayaan kilig ku leeyahay. Kilig markaan ku dul iraahdo waxaan arkayaa ayaa waxay tahay faahfaahinta kooraskan ayaan halkan ka helayaa. Sidaad ujeedaan waad akhrin kartaa oo dhowr faahfaahin ayaa ku qoran, waad ujeedaa. Marka halkan waxaa lagugu sheegayaa ayaa waxay tahay qiimaha ay ku kacayso ama ay joogto kooraska ayaa halkan lagugu sheegayaa. Kadib waxaad u baahan tahay ayaa waxay tahay casharadana waa kuwan oo ilaa iyo dhowr section ayay ka kooban yihiin. Casharadu waa cashare aada iyo aada u tiro badan. Marka waxaad samaynaysaa ayaad u baahan tahay inaad dalbato kooraska. Marka waxaad ku dhifanaysaa ayaa waxay tahay hadda iibso, halkan ay ku qoran tahay ayaad ku dhifanaysaa. Markaad ku dhifato form ayaa lagu siinayaa, kaasoo ah personal information-kaaga ayaa lagu siinayaa. Foomkan ayaad buuxbuuxinaysaa oo halkan email address-kaaga gelinaysaa. Kadib waxaad email address-ka aad hadhowto kusoo geli doonto waaye marka aad gadato. Marka email address-kan ayaa halka ku qoraysaa. Kadib waxaad samaynaysaa password ayaad gashanaysaa, oo password adag ah weliba ayaad gelinaysaa, oo xarfo iyo nambaro iyo calaamado iyo symbols isugu jira. Kadib waad xaqiijinaysaa mar labaad, password-ka ku celinaysaa, emailka isagana confirmation ayuu leeyahay oo mar labaad ayaad isagana ku celinaysaa, laba mar emailka iyo laba mar passwordka ah. Kadib magacaagaad buuxbuuxinaysaa, wax weyn ma ahan, intaan wax weyn ma ahan, magacaagaad buuxinaysaa, magaalada joogto, address-kaaga, waxbaad isaga qoraysaa, state-ka waxbaad isaga qoraysaa, waxyaabahan oo kaleeto apartment iyo waxaas looma baahno. Country Soomaaliya isaga si automatic ah kuugu doorayo, kadibna nambarkaaga halkan ayaad ku qoraysaa, haddii kaleeto waad iska dhaafaysaa. Waa intaas oo keliya. Intaas markaad samayso ayaa waxay tahay halkan dhankan oo midigta ah wuxuu kugu sheegayaa ayaa waxay tahay order summary-ga. Tusaale wuxuu kuleeyahay kooraska aad dalbanayso waa web development ayuu kuleeyahay, access balance-kiisu waa buy now, terms-ka waxa uu joogaa intan ayuu joogaa ayuu kuleeyahay, access-ka wuxuu kuleeyahay 12 months of access ayaad haysataa. Kadib wuxuu kuleeyahay payment-iga, hababka aad payment-iga ku samayn karto waa saddexdan hab, mid ka mid ah ayaad ku samayn kartaa ayuu kuleeyahay. Intaas markaad samayso oo warbixintan aad soo buuxisaa ayaad waxaad leedahay buy now. Buy now markaad tiraahdo kooraska sidaas ayaad ku iibsatay, kadib waxaa kuusoo baxaysa warbixin ah in aan kuusoo dayn doono 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib marka aad iska bixiso waxyaabaha fiiga ah ee lagugu leeyahay dhammaantood. Marka aad kariir ka noqoto waa lagu soo dayi doonaa, muddo gaaban gudaheed ayaa lagu soo dayi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Kadib dashboard-kaad imaanaysaa, halkan email address-ka aad halkan isku diiwaan gelisay iyo password-ka aad samaysatay ayaad gashanaysaa, kadibna waad heli doontaa maadadaada oo aad iibsatay. Sidaas ayaadna ku helaysaa maado oo laysaga diiwaan geliyaa. Casharkeena maantane halkaas ayuu noogu egyahay.